ومدى رير سمال لانا وحانو وباقا يأينا وخعان إني دفاع ذان حقو ذا إن شاء الله تعالى ما لندونا وإنو سكتو القاضي طوالنا هذير ربي حكمه إن داودي الهدى بربر كي وحا فرديا حقيها قنعسك يورشدها يحس بيقا معارض كي وداني حمسا خير حمسا ورينو كوسو دونيا سي بي تي في ساكا وحاد كمي هاي ترقي انتان محكا بدل لكيني تشير كاكو بغضي أبوان عبد الرحمن عباس وما للمدى الشرايا هاي حبسك الله تحابي بل عبد الرحمن عباس حكم كيسا يحرق كيسا يوحي نخلص عنو حمسو مرت ساكا نوك مرخان صليق الدحيك صوب بغضي ما انهيلين بحلاي شايين محكمة الله قاضي maxkamadii baan dabadeednay maayada marka xukunkii dhacay oo isagii la qaaday baan anigu soo gaariyeen maxkamadii aan marka ismaanaan arag xukunka goobjo kama in laakiin markuu ka baxay baan imiday hadaan wareystay gariiqanadii dadkii meesha ku sugnaanaa waxa la xaqiijiyay in abwaanka qoraaga abuu gamayl abwaan abdirahmaan ibraahin aadan abees lagu xukumay sanad iyo 6 bilood maxkamadda degmada hargeysa aan ayaa lagu xukumay marka waxaan jeclaan warbixinada ka siyaasay ku isku dhacay marka koowaad keeska sidii shalay la ino sheegay waxa la inagu waalid caas abdirahmaan waa fartan jir ninka umada ilaahay ba daba gashay hoggaamiyaha ee xaqdirirka abuu ahaa marka horta uu badmaahay uu ka weyn yahay daa garanaysa lagu soo oogiba karo waalid caas waa ninka fartan jirka ma garatay weyn hase haatan sidii loo ugu abtiriyay kiiskii uu ka baxay sidoo dhigayo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada qodobka 37aad firqadiisa 3aad hadiiba uu ahaan lahaa sidii ee talay noogu sheegay markii hore markuu kiiskii ay waalid caas 6 bilood inuu ka batamaa abdirahmaanna maba hadeen nin daada 40 jir laguma soo magaratay oo ugu karo hadiisa uu taaba inuu raacno toodi tii la sheegay 6 bilood wax ka badan waalidka markuu kiiska waalid caasi ay laguma soo ogi karo sidoo dhigayo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada qodobkiisa 37aad farqada 3aad horta taasi waxay noo cadeynaysaa inuu kiisku ka baxay oo aanu sinaba ugu abtirsan wixii laynoogu sheegay shaqo kuma leh laba qodobka labaad ee jaban ee runtii aadkan uga xunahay waxa ka mid ah muddo ka yar 24 saacadood gudahood 24 saacadood xataa ma dhamma in xukun lagu riday ka baxsan wixii la ino sheegay ma uu helin abdirahmaan xaq istifaaca lama siin xaq lawyer waqti ku filanan lama siin taasina waa arrin kale oo runtii aad looga warwaray cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland iyo sida saaka wax uga dhaceen meesha runtii iyaduna arrinta warwarta saddexaad iyaduna magaraansa dhibaatada aan meesha kula kulmay waxa weeye kiiska markuu yahay sidii loogu abtirinay kiiska markuu yahay xeer ilaalin shaqo kuma leh eed baa loo soo sameeyey waalidka un baaba keenayo qofka hadii aynu toodaaba u raacno maxkamadda horteeda asbaabo lagu qanaco oo ilmahaas nin ilmaha kama hadlina nin hogaamiye umad hogaaminaya baynu ku hadlaynaa iminka laakiin toodii baynu raacaynaa waa in asbaabo lagu qanco maxkamadda la horkeeno marka taasina runtii ma way jabnayd marka waxaan halkan aad iyo aad uga cambaareynayaa cadaalad darrada iyo muxuu ahaa xukun qarqooshka ku dhacay abdirahmaan abees waxaana caddaatay inuu kiis siyaasadeed yahay abdirahmaan xarigiisuna maaha abdirahmaan oo la xidhay wuxuu ahaa nin xaq u dirira oo dadka inta dulman iyo inta lagu tacadiyo iyo intaasoo dhanba afka la qabtay oo la dulmiyey marka halkan si adag iyo erayada ugu adag baan waxaan ku cambaareynayaa xukuumadda talada haysa oo isku rogtay diktatooriyad ma aragtay xukunkii degdeg ahaa maxamed siyaad barro oo kale ayaa ka socda insha allahu tacaala abdirahmaan uu iska soo bixi doonaa dadka jiliicdasan iyo dadkii xaqdirirka ahaa ee u matalayna ma waayi doonaan cid u hadasha xukuumaddanina gaadhiba maysa intay ku xukuntay ma gaadhi doonto warbixinta kooban ayaan jeclaan inaan idinla wadaago waaye xamsow anagu cabdiraxmaan xarigiisu meel uu siyaasad ku yahay ma ogin aabihiis shale uu hadlay wuxuu sheegay inuu isagu waxa weeye xeer ilaalinta uu tagay isagu uu soo xidhay idinku maxaad ku caddaynaysaan natiijada xukunka waxaan ku yidhi markuu kiisku ubad iyo waalid ku shaqaleeyey sida uu dhigaya xeerka anshaxa iyo nabadgelyada qodobkiisa 37aad farqada 3aad 6 bilood inuu ka batama sanadii 6 biloodna waa lagu xukumay marka horta kiisku abtirsiintii iyo sidii loogu abtirinayay wuu ka baxay
maraha kiiskaasi kiis Cabdiraxmaanad waxa weeyeen in ma garanaysaa hoggaamiyaha marka waxaan aaminsanahay kiiskaasi inuu kiis siyaasadeed yahay qoyska anagu ixtiraam baan u haynaa waan odaygaas mujaahidka ixtiraam baan u hayaa anigu waxba oran maayo laakiin waan ixtiraamayaa waa aabihii halkan ugu taasi ma khuseyso waxay khuseyay waxa weeyeen in xukuumadu ay qayb ka tahay nidaamkii cadaaladeed ee Cabdiraxmaan uu heli lahaana aan la marin 24 saacadood gudahood in loo diido xaqa istifaaca xaqa matalada iyo inuu helo waqti ku filan iyo garsoore maxkamadda horteeda ka difaaca ayaa cadeynayaan kiiska in xukuumadu qayb ka tahay iyadoo wadato sidaasna uu ku yahay kiiskan kiis siyaasadeed. Cabdiraxmaan Xamsi, waxaa jira xisbigiina wadani inta badan waxaad ku dhaleyshaan xukuumadda in dadka marka la xiro aan degdeg maxkamadda loo keenin. Hadda markii degdeg loo keenay waa dhaleysaan, markee laydin raacaya? Waxaan ku yidhi nidaam buu leeyahay cadaalad, nidaam baa 24 saacadood wax ka yar. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dhegeysi, inuu helo garsoore, inuu helo waqti ku filan oo istifaaciisa ku diyaarsan. Intaa midna lama siin. Maxkamad la'aantuna in maxkamadda la keeni waayo waxa weeye xaaraan. In maxkamadda la keeno aan garsoor garyaqaan qof iyo ma garanaysa istifaac aan la siin iyo waqti ku filan iyaduna waa xaaraan. Labadu waa cadaalad dar. May bal wariyeyaal kala xidhan oo qaarkood dalka ka baxeen, bal xariga wariyeyaasha kale iyo kuwa dalka baxay sidoo raso Xamsi. Dhammaan dadka xorriyad-ulqowlka u xidhan, dadka u xidhan fikirka inay dhiibteen saxafiyiinta iyo ra'yi dhiibashada dadka u xidhan, waan aan la marin nidaamka cadaaladda ee aan helin garsoor, ee aan helin muxuu ahaa xaqa istifaaca, sidaa dadka ku xidhan oo ka mid yahay Maxamed Cabdi Ilig, aad baan runtii u cambaaraynayaa. Waxaana muujinaysaa un waddankani inuu ka baxay xayntaabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyad-ulqowlka, xukuumaddana ay runtii isku beddeshay diktatooriyad iyo kalitalisnimo. Ummadda reer Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay u kacaan inay difaacdaan xaqooda. Insha allahu tacaala maalin dhowna waynu iska dulqaadi doonaa haddii Rabbi xukumo. Waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.